قول ستي ولال. واه شيخ سعد انا ما نقول سنه شيخ شيخ سعد مو هنا تقول ستينكل اين اللي قوي بسمع انا يا كور هذا معنى انكل يقول رادني اضاع يقول سنه هيا ميا ميا انا اسلان يقوين انا نقول سنه ديار مي ولال sheekadu waa ka tagtay dheeldheel kaftan ciyaar ciyaar waxa salays ugu leenayaa waa habi habi laakiin waa qalanta habi ma sha Allah gabar qurux leh waay inay rag isku dilaan heerkaas bay maraysaa milyoon maanka waxa ku dhacday lama ilaawaan ee jay dhusay sheekh subhanallah intaasay ahayd lajan ibn bismillah salaamu allah alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh ashaabta qiimaha badan qayaha badan sharafta wa markala iyo muqaal cusub bartan aad iga dheeganeysaana wa bartiini wa bartani wa bartan ku kulan jirni wallahi ka hamili bro aad iyo aad buu mahadsantiin ku soo dhawaada muqaal xiisa badan ku soo dhawaada meel idinka jecel yahay waye wa gudoomiyihii maxkamadda sare ee social media sheekh dhusay milyoon mank adduunyo dad baan saa inoogu soo qabtay hebi kashka iyo wiil fanaana inta isku qabsadeen gowse jabis iyo ilka jabis bay sheekadu maraysaa inna lillaah war marka koowaad allaan u mahad celinaynaa mahad ka mugiye miisaan weyn dunida dhammaanteed marka labaad like inoo saara subscribe inoo saara channelka si share garay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina ahay ahay mar haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam maqashid ogow inaad ku salidid waajib ku tahay maadaama muslim tahay hay waqti salaaday ku tahayna soo tuk bal waxaan ku bilaabaynaa sheekh subhanallah sheekh dhusay DJ dhusay sheekh dhusay DJ dhusay ninka u bixiyeen iyo milyoon maanka iyo ayub kaarlo taariikhda kala raacday hebi waa iman doona haye adigu hadda garoob ma tahay mis gabar may anu waa leeqabaayo mashquul nabadda adiga kool yaa ku qabo aa shaqada isbaan waa leeqabaayo ku dhay waa leeqabaa waa anigu horaan kuugu sheegay islaan iga weyn mashquulan tuqaasiga ma garanay warar adiga ma horta adiga camal bismillaah farxmada horta bal saade bal ka dul kaamirada aniga adiga waa ka qurux badanahay runtu markaa ku sheego ayuu kaar waa isku sii daayay shaana simiya marka halka afkaaga soo bixinaysa daruntay ilaaha ka qaaday xishood ka xishood ku qorka bafkaan ilaaha ka qaaday ayuu kaar dhusaye mini isaga u bixiyey bal muuqaalkan kan waaba iska nation dhow 2 million dhulka la jaray aynu bal eegno milyoon maan taariikh buu ku dhigay ma guursati walaal ma guursana sheekh mooy inaad guursatay inkal aynu la guursanayo kuraad maxaa ninkal iyo guuradni adaab idin guursano maya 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 aniga islaan iga weyn inaan guursado diyaar umi badan ayaa soo qaato oo meesha soo fadhiisto
sidoo doono u fadwooda. Ninkan caadiya maaha wallahi. Waxaa iska moodayay subhaanallah markuu dhihi jiray, horta anigu waa iska garanayay nin gabdhaha iyo inuu kusoo caambaxa rabo inuu yahay waa aaminsanaa, laakiin marnaba isma lahayn, waa nin faniya isma lahayn marnaba. Laakiin wallahi markaa u fiirsatid waa nin aad fani wa. Inta haddaan kaga gudubno habi baynu u gudbaynaa, mar haddayn malyumaanka iyo DJ dhuusaaye DJ kiliyan kusoo kaabina dhuusaaye nagada DJ-ga iyo ninkan DJ baa ladhahaa ka daaya waxaa u raacinaysaan. Waxaan idiin hayaa xan fresh ah, xanta fresh ka waxa weeye waa gabadhaan iyo wiilkan. Macnaha waa habi oo halkan, laakiin meeshaan fiiri gacantu iga soo aaday, iga tag baytiri, gacanta iga qaad, iga durug baytiri, laalneere wey laalneere. Halka intaas ku soo qoran ma ogti, iyada gacanta bay leedahay habi, waa qof bala ah. Wiilkan sida aad aragtaan waa nin dhalinyaro ah oo fanaana, wuxuu ka tegay qurbaha, waa la jugdhabay, waa la dilay, macnaha ma dhiman, macnaha nabaraa loo geystay. Sabab xagee wax kaga yimaadeen? Yaa ninkan tumay? Intan ila daawado. Ma aragtaa loof buu meesha ku sawirayaa, kadibna uu tirtirayaa Cabdullaahi Kashk. Waa garta ahey ahey baa sabor bay ka raacday, bay kusoo qoreen ninkan oraa maxay tahay baasaboor Swedish ma wataa nin lahayga kumi Swedish ba qaraabo maanahay, qaraabo maanahay Swedish miya waa yahay. Kolba ninka dhalinyarada ah oo fanaanka ah baa la yiri bay ka raacday, sida xaqiiqada dhabta ah waxu jiraan bal dadka ka waramaya halkan in la diyaawado. Fanaankaas sababta loo daqay, sababta dhaawac u gaaray, sababta Muqdisho ugu cadhay halkan igu sheega. Fanaankan inagu waa ka hadli doonaa Kashka way saaxiib ahaayeen, Kashka iyo Habile laba qof xariir ka dhexeeya ahaayeen oo laba isbuuc ka hor ay kala hareen. Fanaankan Habi wuxuu xoogaa interest gareynayay Kashka, markuu arkay wuu xumeeyey, wuxuu yiri Habi qof xun waaye, qof khiyaanooley waaye, qof wanaagsan ma ahan, iska ilaali camal, inuu ka ilaaliyo damcay. Habi iyada og in Fanaankan laga ilaalinayo in saaxiib yihiin, anika ku masiirsiinayso dhowr video lasoo duubtay. Kashka wuu ka xanaaqay, waa nin dabeecad xun waa saxmanan cilolow Cali K ninka la dhahaayo wuxuu balamiyey Fanaankan guriga la geeyey, gurimarka la geeyey Cabdullaahi Kashki iyo gurigii joogeed isdhex kale xariifka waa loo yimid, laba feer oo boobsiisa horta laga gaarsiiyey. Marka kaftantaa loo malaynayay Cali K wax kala dhicina iska dhigay, xusul u sii diibay xariifaa soo qabsaday, birmiya ama waxba soo qabsaday geeska inta kaga dhuftay. Ninkan inuu kaftamayay in kale la kalsaari maayo, laakiin sheekadu waa badan tahay, mutawaatir bay maraysaa, inagu teena waa ka dhiiban doonaa, laakiin mutawaatir bay maraysaa, iyo xogaha aan ognahay, laakiin mutawaatir bay maraysaa. Meeshaan dhegaysta ninkan dhalinyarada. Ninkan hadalkuu kale leexanana runtii sheegaya, qofka wax tumi waa wiilkan oo Kashka la dhahayo, qofka la tumi waa gabadhan wiilkee la sibiran tahay. Wax kale Kashka uma tuminaa lale, mase dartiisa uu tumi waayo wiilkan asaas soo dhibeeyey, albarkasaa kusoo dhibeeyey. Dega hadal free ma lihi karaan, waxaan oo kale way dhacaan, laakiin anigu adaa oo Kashka hadal wiilkan waa tuma lahay, waa ujeedaa moo in gabadhaan xiriirna wada dhexeeya inay isgabgaadeyno oo sheega. Waxaan dhahaa gabadhaan iyada xiriirna gabadhaan iga leexo, xitaa sarbeewan u dhiyo, hadduu diida moo
يا بركاس ميرك سلو توسينا لكن ميمد ميمد وحاء قبل إني هذا قرط وهي محمد عليهن هذا قبل هذا قرطنا له مش عم حاط كش كل ربين بركا جهال لا هي مسكينك جهال لين دم ملها أنا دجالي جهال كاكي هنا مسكين كان هيس وصار بو ولا جا قرب حياة انت اللي سنه اه انت waxaan ku arkay kuwa halka ka jeexjeexda ma ahad oo bunbanay aniga sidii si lamid amal bay ii akaat waaba yaab shaki baa galay waxa insiraad oo dumiya oqorada barakeysan dhag ku siis hor iga tag dhe ay baninay way horta walaaga garbaxay qofka hadii loo saaro xaaladu waa adkaatay sheekada marka aan ka dhacno sida wararka muhiimka ah xogaha hoose aan helayno waxa weeye عبدالله كشك يقبل أن واود السعودين صاحبة هايين شيك حرير باك دحية جعيل آذيان ملك استبها قارسي سناتو انتو يدونان بها صوت السعودان لكن واحد اللي يريوا اسكول العان إيهو اسكول العصان مدكوبا اسكول العصان حالد دونا أي باريقة دحكة تاغن تاهي أو قطعا أي تاغن تاهي نو مفهمي سا أي تاغن تاهي وحالد دودو أي kala go'de taagantahay banaanka xibirkoodi kala go'ay ayaa waxa dhacay yarkan fanaanka oo reer Sweden ayaa Sweden ka tagay Abdullah Kashka asxaab bay ahaayeen uu soo dhaweey xamar baa lagu soo dhaweeyay xamar hadii lagu soo dhaweeyo si fiican baa loo soo dhaweeyay marka khalas muddo wada joogeen xariifkan hadde nin fanaana weeye gabdhaha caanka ah dadkii caanka ah umadu way is arkay soo baraneysa gabadhi hebi ahayd muhiimay isu yaqaaneen ma marka si fiican xog badan looga mahay la gabadhi oo wiilki isa sitaan baa la arkay ninkaana ninka waa u sheegay inay kala hareen maadaama ay kala hareen kan isma oran ninkaan waxay kala hareen ma garanaysay saaxiibka ay gabadhan kala hareen u gambi ka qalay isma oranay odagu waa ku dhiiriday gabadhi waa isku soo dhawaadeen sawir kooda baxay fiidiyowey badan baa baxay adduunyo kashka waxa la yiri intaas aa go'day malaf qorta go'day xanaaq adawaa kan dhalinyaro inta u soo diray loo khubeeriyay oo loo keenay nik odag waa la busbusay calaay kul xaal wararka qaar waxay sheegayaan inuu soobax cararay oo isaga soo cararay ba Soomaaliya bay wararka qaar sheegayaan dadna waxay yiraahdeen may xamar buu ka gambistayo meel kale hadda aaday laakiin ilaa hadda inuu cararay warkaas waa cad yahay marka Abdullah Kashka wax wara oo ka soo baxay maynu arag in laga been abuurayo waa dhici karta laakiin warku markaan aad buu u batay oo boqolkiiba boqol waxa la xaqiijinaya oo dad badan oo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan asxaab markaan wacay tiktokara oo reer Muqdisho waxay sheegayaan in ma aragtay barnaamijkaasi uu jiro odayna barhal gaarsiiyay dhaawac la gaarsiiyay waa iska yaala waa taas waa cabday laakiin in barnaamijka dirti lagu gaarsiiyay masayrku waa masalajan waa masuuba culus waa balaayo rambur buu ahaa baan u malaynaya sayru masajallajan masuuba culus haatan sayrku waa balaayo nin haduu galana bugabugeyn sheekadiisu ma tagtay xataa qurgooyay mararka qaar gaarta allah sahlo gabadhii wiilku hadda eega inka masayrayo hadiiba sheekadu halka ay ka gaarayso marka horeba saaxiibo waxaaga adkayso dumarku waa dhib badan yihiin waa shida badan yihiin balaayo isagaba dulqaadade dulqaado nimaysan ilma ka dhamayn ilma kama dhameeyaa la yiri moogta isagaba dulqaado marka horeba xanaaqaaga iyo waxaaga iyo u kaadso dib dhigo haso magalansa shida waxa isgelin walaga garbaxaya kashka oo lagu gudaya nabarada ku gaari waxaad ka gubatay jacaylka aad ka gubatay maasha allah tabaarakallah warintaas aan ku soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay milyoon maankana cashar lama ilaa waana baash ijeygii baa u dhisay sheikh ijey sheikh aan dhahnayba cashar lama ilaa waana u dhigay Abdullah Kashka adna walaga garba habiye ragga high school line walaalay ragga high school line kala qabooji xaaladda kala daji ada arintan gali kara
kala qabooji wax kala dejin kara intaas ku soo gabagabeynaya waxa idinka tagaya salaamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.